لوجود دافور الديوانجرين تحفيز كصندوق السكوات كي وقفد إسلامي قاع أي لوجود قبته مجال هذا مقدسه وحنا كسر غيب قلي وسيروح اللبنان سياسيين علماء الدين نبضونا جناسات هون هي مرتي شرف كلي دمان مسؤولين تي مذاش كهذا سياسي اسكوم هذا أقوم وجهي صدوين هم بليه يتاجر دن كستله وعينا تلمع إنا تأثير كمدة تيرك إسلام قاع وعينا دن كلا حسين لو بعيا إسكاش أي سماع علماء الدين كجناسات هذا أي حكومة دا سلوا قودي أغنية دا فقرضنا أوجد عواجب دين شعب كان لو قدر درجلي بحنته سكده كواجبتي لدينا فافاهين دونا وزارة جمهورية الصومال الفدرالية وزارة الأوقاف وشؤون الدينية حفلة تفعيل جمانة الله فديو وحاوية درجلين دور كديوان والزكاة ووقف الإسلامي دولة الصومالية فدرالكا ومدى لغا شقين يي سيدي لو دردرين قلنا ها ومد بضان أما مسؤولين بضان وكسو شقيسي أي مركزي إيمش فديان وهم كفرنا إن مركورة آيات من ذكر الحكيم كدمنا وانسي وضن دونايش له ما في السماوات والأرض وهو العزيز دكتور محمد علي إبراهيم يقول كلمة الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا وفرصة وناكسن في مناسبة طيبة في ساعة بركيسن إن الماشان اسفقون لماذا هوتل شامو أنه الدردر قرين إن الديوان كي زكذا في وقف إسلامي تدك شرفت لأهلك عن إسكوكي مدي وحيمان تمرخاتي كيهين إن ديوانك زكذا في وقف ودقاقي وهرؤ سعودي وتلايبوين أو قاضي ولله الحمد وحال جعلنا هاي موضوع ولا يجد بين دونا لكن موضوع كساب سن زكذا يوقف إسلامي هي أدان هنا يتهاي أول ديوان زكاة في وقف إسلامي إسلا سعوداء ورسمها وصوماليا لغفره هدف كيسي وجيدتنا وحايتها إن ودن كان لباتوين كأي هلاكيين وأي كوبة ديهين مساكين الفقراء إدتك محتاجين إن وحلو قبطوا كقايب على هرمارين ومدى الصوماليين زكاة وات كوار قبطان ولا ليال وحاوي ركن من أركان الإسلام وحاي قرآن كسو أرورتي يعني ما يلب بضن بي كسو أرورتي أيضا هي صلاة وقرآن وإسلا سعودان هذه التوحيد كإلهي سبحانه وتعالى أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أويه كدبنا صلاة عملك أهيد تسنيس عبودية دا إنسان كان إلهي أوقبه وحكسو حقا وحاوة مجتمع إن لو خدميه إن وحلتره كدبنا وحاوة يعني صونكي والروح دو لغو طهيرة يحجكي أهيشروينها ومدى إسلام كيسكو قتمال أركان الإسلام ساسي كلا انتهي dad badan oo dadaalaya way jiraan oo hawl qabanayo oo waxaynayo laakiin hay'adan oo hay'ad xukuumiya ah oo hadana mustaqil ah insha Allah ta'ala wa hay'ad loogu talagalay inay taakuleysa masaakiinta zakada masarifteeda waa taqaanan sideed ah inama sadaqatu lil fuqara'i
والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل مركا أسناف تاس ودن كأنه واكب وحدة هرو مرينتا دتكاس إن لو قرقار وواجب إسلامي أواي ووطني أوليبا إن إدت تخمع يدا عقور لندتان دنا إدول كجيفان أما دمادان وحسها ماهم إسلام كوحولد قال لما يتبقية ذو حل إرادو أما كلا سرين تا حق نولش فوارق ذا وهو لكي لا يكون دولة بين الأغنياء القرآن كما كي لشيقا إلهي سبحانه وتعالى أمواشا مالك وهو عصب الحياة نولش سلقي ذو هدي أنا لها جنين خطر وي إلهي وحولي ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما عالم كإسلام أما عالم كوردان مركا اسكو درتيد حولي وحاي قعمها أقلان دات سفهاء وعقل قابة ونوحبا قرنين وقوع ياري إسلام كان وحاوي حديث كنبي سوك سو أرورت لن تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربعين وقع يوم القيامة ركو تقوال سوك ساجين أركا كما تقاقا إلا لقوي دي أفر شيء وحاكم إذا مالك كيف كسبتك كسبك هذا حلال مئة مستمية كاللبات وحوية حكور هذا من أين أنفقته فيما أنفقته مع السبحة من أين اكتسبته ولا بسؤال وحوية وكلا وحوية أين لك إيوه حكور هذا شباب نمضي إذا لهم لكن كم وحوية لبا لقوتين حوية من أين اكتسبته هذا المال حقيتك كنتي فيما أنفقته مع السبحة مركع وحال الربع نعم المال الصالح للرجل الصالح إن لقد فكروا وفك إلهي حولها سيو مركو كسبنا يو وكتدالو ما الحلال إنو كتبين مركو بحنا ينا وجوه خيرية أو صحة إنو كتبين مركو هي أدى وحيو تأغنت أي أرمها سيئا كمدا إن لسوح أو ضاعدا إبك بضان إسكيجي ومحارنا جاءوا ذكرنا إن لقد وحا أرمتاس ولن نعمين حقيقة الميلة بدن ولا سوى مري ولا سوى أركي ولا لها يدى جبوتي هل كان ومدى بيس سفتي عن كتر لي في فبراير هو هي وإسن الأمن يعني. ديوان الزكاة ديوان الوقت وهو هي يعني اللباء هيئة أما اللباء خيبوت هو وين وهي وتلك سبحان ملحكة ملحوينها وحاولنا هيئتنا وبالتنبين وحرمنا إن أي نقطة بلحوينها مركز بلدلك البرماجي غير فيه وحيدي ماذا إني مدحك النقبان مركز وحلق القرقرين هاي هوس مارس اللي قال أبلاغ وحواضح واضح وحد نظام بإلاد هاي هولا إلاد هاي ولله الحمد مركز ولا علي المحولية إن أوي استاقل عرفاس أما الوقف الإسلامي وحضارة الإسلام كوحي كبر بارتوي أجي نقونيس حق وحضر الشدع أجي نقونيس حق نقالها أجي نقونيس وحا وحلو كبر يجري عالم الإسلامي أجدك وح كبرتين وحايا هاي عربي تضع أما ماشا بسياجد الكتع الله ولما دا أجدك ووين كسوا بحام بيه يعني أوقافي إلى هذا وقت النبي عليه السلام نسمي وحاوه الرئي وقفي أو وقفي سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه مركا وقفه وحويا يعني حبس الرسول وتسكين الثمر إن مكان إيسا رسوش أنا عاد هاي ستين أما مال لو لوكيريو أما تدكي رابض الله أخوك أما تدكي للو ديو ثمار سيدة يوحي كسوة بها يشقة هيدة عمارات هيدة الدنيا هيدة الدارة هيدة يدقالة هيدة ورشدة هيدة بس وحلوه ترى وقف المسلم مركا وقتك وحويان وحاد وين وين مركا أي أن وحوة في المجران وأقنعي وزارة أوقاف في الرمها دينتا مقع على فكر نيسا أوقاف إيو الرمها دينتا مركا وقتك أدبا يسومالي دو سيجد هالنقطة وحكا لها النقطين ويسا دقيسة وحبيب حسان
لكن دتك لا تكلوا هذه تصدوا مالك الدعوة تصدوا معالي وزيره وقرن يعرفها تصدق يعبد الدين يكون دتك وزارة الجوبة وماذا حدا مالك السوحة بيحليها مساجد اسبوهاش بيدو كيس مركز جزاكم الله خير بديكم دارين ايو إله يدين بركة ايو وقت بيجي نواسيلات نحن إرادة زكادنا بواروك نقاس واضحة ومن أركان الإسلام الخمسة كميدة مركز إن لقود دالو ومدى اللقوع يقليو ومقرنسا إن شاء الله تعالى أي ماشا سيدفتر قليل تاسي هوشا سلوضو أي كسو قيب قلان والو ما سنتين دمان فينا مركز رأيه السلام عليكم طلبات مرسدحات جزاكم الله خيرا وبارك فيكم حضور كينا نعاد ونوشرفي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيس الدكتور محمد علي إبراهيم لطليها وزارة أوقاف في أرمان دينتا أنا بروفيسور جامعة أمد الصومالية وها أنت عن بلد كوكو جرني في لوغي نوت ميت مامبوطولة الدوميها هوين كقرن في الصومالية سيدو كالي وحنوي من شيخ علي وقاسمها واحد أرمان دينتا وزارة أوقاف والله وقدر عليه waxaa kala saxayaa wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo bulshada oo aan ka tagay afwan oo xubinta wasaaradda ugu muhiimsanayd bulshada iyo sababta uu maanta wasiirka nooga soo qayb galay sidoo kale waxaan saxayaa majlis salaam insha Allah Dr. Bashir oo kamida aga aan kulankan soo qaban qaabiyay iyo shaqada dheer ee arintan zakawaad iyo diwaanka la tafciilinayo bal in uu si kooban insha Allah noogu soo koobo si dad badan oo laga yaabo inay hore u la socon awalan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa ajibitaanka aad soo ajibteen kulankan aan islaanahay waa kulan runtii muhiim ah oo aan dhigi karno waa badbaado qaran barnaamijka aan wadno aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa in aad soo ajibteen ujeedooyinka kulankeenan waxa ugu muhiimsanaa dardalgelinta diiwaan zakaat ka hirgala oo cagihiisa isku taaga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa ka mid ah ujeedooyinka kulankan in maanta la helo iskaashi u dhaxeeya culimada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta iskaashigaas oo la iska kaashanayo barnaamijkan sidii dalka si rasmi ah looga hirgelin lahaa oo uu uga shaqeyn lahaa mudan ayaa leeyahay mar weyn barnaamijkan waxaan bilownay geedi socodkiisa 2017kii ilaa inta waxaa lagu hawlanaa in jiha kasta iyo cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkan laga la tashado oo laga tala geliyo oo loo bandhigo sababahan ugu keenay arintaasna waxa kow ka ahaa in zakadu ay tahay rukni min arkaan islaam qof kasta oo muslimana uu waajib ka saaran yahay in uu ka qayb qaato hirgelinta iyo ka shaqeynta arkaanta islaamka oo waajibna saaran ay tahay in arrintani ay tahay arrin ay u baahan yihiin dadka taabarta daran ama duruufaha khaaska ay haystaan in loo suurtageliyo in arrintani ay dan u tahay in dadka Ilaahay xoolaha siiyay oo hantida iyo maalka haysta ay waajibka saaran ay gutaan waa ka mid ah sababahan ugu kalifay in daaqihii dalka musdalalka muslimiinta ay Soomaaliya ugu tala galeen aysan soo gaarin boqolkiiba hal wax aan dhammayn ama boqolkiiba hal la dhihi karo taasna ay keentay in ay tahay sababtu in la waayay jiha xukuumi ah oo waxaan lagu aamino oo la aamini karo sababta keentay oo ah in laga baqay waxaan haddii lagu deeqo oo dalka la keenay in ay ku dhacdo gacmo khaldan ama si khaldan looga faa'iideysto laakiin haddii la helo hay'ad xukuumi ah oo rasmi ah ay noqon karto jiha la aamini karo in uu yahay arintani ama diiwaani zakaatka ama sanduuqu zakaatka magaca rabaha loo bixiyay mashruuc ama barnaamij ka jira dalalka islaamka dhammaan markii laga reebo annaga waan isleenahay
arintaas cid nooga habooni ma jirto maadaama ilaahay wax alla iyo wixii zaka laga bixin lahaa uu dhexdeena dhigay. sababaha keenay waxaa ka mid ahaa barnaamijkan inaan isku taagno in ay waajib tahay ama daruuri tahay ama lagama maarmaan ay tahay in la helo jiho mar walba u taagan daryeelka bulshada soomaaliyeed ee tabarta dara ee ilaahay uu waajibka naga saaray. taariikhdu markii ay ahayd 6/7/2019 waxaan wada tashi hawl wadnay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa wuxuu magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood guddigaas oo loo diray arrimaha soo socda. kow, in ay soo diyaariyaan oo ay ka soo tala bixiyaan arrimaha barnaamijka zakada iyo waqfiga sidii dalka looga hirgelin lahaa oo jiha shaqaysa uu noqon lahaa. labo, in ay soo diyaariyaan xeerkii uu ku shaqayn lahaa barnaamijkaas. saddex, in ay soo diyaariyaan barnaamijtii uu ka shaqayn lahaa diiwaanka zakada haddii dalka laga hirgeliyo. waxaan shaqadii ka bilownay oo ay shaqadii ka bilaabeen 5 xubnood ee guddiga ahayd in ay la sameeyaan kulamo kala duwan culummada soomaaliyeed, hay-adda culummada soomaaliyeed oo guddoomiyeheeda hadda joogo, majmaca culummada soomaaliyeed oo guddoomiyeheeda hadda uu ina fadhiyo, golaha guud ee culummada soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdulbaari ayaan waxaan la yeelanay la tashi arrimahan ku saabsan. kadib waxaan u gudubnay dhiirigelin. markii ayna dhiirigeliyeen oo ay si fiican noo garab istaageen jazaahum allahu khayran, in aan bilownay inaan haddana diyaarinno xeerkii uu ku shaqayn lahaa barnaamijka. xeerkii ayaa la gudagalay, juhdi badan iyo waqti badan iyo dhaqaalo badan ayaa ku baxay. kadib waxaan gudagalnay in aan diyaarinno golayaashii ama hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqayn lahaa barnaamijkan qaabkiisii iyo haykalkiisii dhisma inaan diyaarino. kadib waxaan gudagalnay si aan uga faa'iidaysano dalalka Islaamka oo arrintan laga hirgeliyey oo ay ka shaqaysay khibraddooda iyo tajaaribtoodii in aan samaynay safaro dalka dibaddiisa. mu'tamar caalami ah oo dowladaha Islaamka dhan isugu yimaadeen oo Baxrayn ka dhacay aan ka qayb galnay, mu'tamar weyn oo ka dhacay Malaysia Kuala Lumpur oo looga hadlayay arrimaha waqfiga ayaan ka qayb galnay, wafdi guddiguna ku jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftuna uu hogaaminayay. waxaan booqanay diiwaani zakaatka jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey, albaabadoodana noo furay, wax alla iyo waxay hayeenna hal warqadna ha ahaatay miiska noo soo saaray oo yidhi barnaamijkan sidaanu ku shaqeeyaa waana badbaado qarana waad u baahantii. intii aan hawsha wadnay waxaan samaynay kulamo aan la yeelanay safaaradaha dalalka Islaamka ee ka hawlgala Soomaaliya qaybo ka mid ah. waxaan qabannay shirweyne weyn oo looga hadlayay arrimaha zakada iyo waqfiga oo ay ka soo qayb galeen culummada Soomaaliyeed, ayna runtii ka soo jeediyeen barnaamijyo badan iyo mawaadiic badan oo miradhal ah. isla shirkaas waxaa la soo bandhigay oo aan soo bandhignay xeerkii aan diyaarinay diiwaani zakaatka iyo waqfiga. maanta oo taariikhdu tahay 10/9/2020 waxaan soo gaarnay in aan kulankan isugu nimaadno, aan ugu magac darnay dardargelinta diiwaani zakaatka Soomaaliyeed, dowrkiisii uu bulshada u hayay in la dardargeliyo oo culummadii iyo ganacsatadii iyo wasaaraduba ay iska kaashadaan barnaamijka. sidaad ogtihiinba dadaalkii aan wadnay waxaan ku soo furnay maantay in aan u yeernay 3 qolo oo arrintani ay sida tooska u khusaysay oo wax ka qaban kartay oo hogaamin kartay, oo ay 1 culummada Soomaaliyeed ka yihiin, 2 ay ganacsatada ka tahay, 3 ay tahay wasaaraddii iyo mas-uuliyiintii sare oo arrintan sharciyadeeda iyo hagaajinteeda iyo ka warqabkeeda uu xilku ka saarnaa oo ay tahay shaqadii loo idmaday. ganacsato iyo culummo waa dadka arrintani ay u taalo. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ogtiin markii uu mucaad diray oo uu reer Yaman u diray, shahaadateynkii kadib ilaahay salaad buu ku faral yeelay. waxaa la yidhi markii xadiiska dhexdiisii, fa inhum ataacuuka lidalika fa akhbirhum
أن الله سبحانه وتعالى قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام إلهي إنه كفر لي لأشك زكاة لقد قاد يددك وضا مالك هايستا غنسين يكوى ذا تبرت الدران أي فقراء هل كاوحن كقادر إن حديث كاسي علمته إن أي مثلا معاد بن الجبل رضي الله تعالى عنه وأي واجب في أو استاغان ولقى قاده ذاتك هانتدا هايستي ذاتك كلانا أي مثلا ومدي وحن إلى هاي إيبي أو أي دنتو ذو كتشرتي سينا لها ذاتك ولا له هذا حقه ولا أي واجب كسارية أرنتني هدي تلك اللي جهر قليه ما عن كفى إيدينا وعن كفى إيدينا كو دباتوي بضم بأنها يستئل هاي إنه دباتوا نجد القاضي وأن عقابك أدونك يمدك آخر الله بذا بكبد بعد لأنه زكاة هدي لمن إياه وأن لبحنين وأن عدي لهين لسنا أما حيل بالله إسكسارين وحلقة يبقى عقاب إنه كيما سيد النبي عليه الصلاة والسلام وشاقي ما منع قوم زكاة أموالهم إلا ابتلاهم الله بالسنين أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال مديده زكاة إلهي مالك هذا كواجب يالي إلا بإلهي وحقه امتحانه قاتش يا أبار ولم يمنع زكاة أموالهم إلا منع القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطر هدي أيسن أرنتا سمينين أو أيسن زكاة بحنين هذه أيضا ذكرت بأن الله سأرد على أيضا سبعين إلهي سبحانه وتعالى ربك إياه باش إياه كرامة وكتشوتين أرد على مركب واحد نقول سائنا عقاب في أكبد بعدنه وإنه فائده لابو أرد ثاني واحد تقي بقاضنا إيسا إن بلشدة تبرت درنا أي دريال هلا واحد تقي قاضنا إيسا إن شق أبوه له لدت كي تبرت درنا أو هديه قال له لدت كلام الجلينكر واحد قيب وين كقاضنا إيسا ودور وين كوي هلا إيسا daryeelka dadka agoomaha ee tabaaleysan dadkii fuqarada ahaa masaakiinti waxay ka qayb qaadanaysaa dadka daada ah oo aan cidina u xil qabilin in la daryeelo ayay ka qayb qaadanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa amniga dalka waxay ka qayb qaadanaysaa in la helo caafimaad iyo daryeel lacag la'aan oo loo sameeyo dadka aan waxba haysan walay waxa haysta mikrofoonka warkaygu si badnaa la halaaki waxaan ku soo gabagabeynayaa ku soo gunaanaday laba qodob qodobka koowaad waa codsi codsigaasi wuxuu ku socdaa culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo aan leenahay arintan waajib ku naga wada saaran yahay oo inta laga soo shaqeynayay oo meeshii gunaanadkii iyo gabagabadii ahayd maanta maraysa oo la rabo in cagaha loo taago inaad garab istaagtaan cida aan u xulanay cida aan u dooranay cida aan dhahno nalaga shaqeeya in ay garab nagu siiyaan haday ganacsatay yihiin iyo haday culimo yihiin arintani إلى أي حد والد ياري حرون ماله حفيز ماله إن هدي هاي كورة يا هاي حير كذي وباي إن قال ياش يا بروسيس كل وقت رجع الله مري الله أنسيه إلى القصة صارت تجريت مدحوي أرين تاسي وحنا قاعدين إن أنا أجمر من ذاتك عن شجني وحنا مهد علني يا وان كنت قبل قبل يا وزارة أوقاف يا رمها دين تجود أهان وزير كوزارة وزير وزير الدولة وزارة وزير كحجان كوزارة waxaan si mahad gaar ah ugu jeedinayaa runtii oo aan la soo koobi karin wasiirka xigeenka wasaaradda oo qaabtii arrimaha diinta mudane Cismaan Aadan Dhuubow oo in badan arintan dadaal ku bixiyay oo dhaqaale ku bixiyay oo intii safar aan galnay iyo intii sahay aan qaadanay iyo intii aan meel aadnay iyo intii aan kulan qabanay asagu shakhsiyadiisa gaarka ah iyo jeebkiisa gaarka ah ee jeeb dawladeed iyo cidna soo la kashay asagu bixinayay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanadka u saaro waxaan u mahadcelinaynaa cid walba oo arintan laga soo qayb qaadatay ilaa maanta aan ku soo sinay culimadii iyo ganacsatadii ummada Soomaaliyeed oo aan leenahay arintaas aad iyo aad iskula keen garabtaaga aad iyo aad baad u mahadsantiin wajazaakumullahu khayr انت كبعدي وحن ملينا يا والله شيخ وحي اوها بوناي هل كان مركا لغا ورمي زكو مركا لغا ورمي انك هل لنا اركان تا اسلام اركان تا اسلام كمت كمير هدين لغا تغنى معناها اسلام مجروي
شنطة شنطة أركان من لحدة الزكاة وحبنوي وحوي وأكسنتين تاريخ الإسلام كا مركن النبي عليه الصلاة والسلام قيريدي أبو بكر الصديق هيا حلك اللوريقي أول قتال أبو بكر الصديق قال إنه كان في حروب الردة وحي كان لطي إنه الزكاة الديدين عمر بن الخطاب سيقول الدليل الإسلام من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله قال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتم عليه لو في الموقفك وصلاة كان يحجين وهدوا الزكاة كتغل بمعنى الشرع الإسلام معناه وحواي إمام طلابه وقاضي مركب في رنو زكذا أن الله يوقفك زكذا ومضى إسلام ككلية اللقمة فردية هي بني إسرائيل حتى واجبك سيد القرآن خوشك لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال إني معكم وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسولي فعزرتموه وأخذتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلكم إلى آخر الآية لماذا يتبنك قبيل أي أقايب سنايين هقام يهوري دتي هقانك أؤهاي ولما يتبنك إيبها أما لما يتبنك دومي أهاي واجب كالسارة وحي أهي وأهوين إلهي اعتراف كيسا كان دنبو وصلاة دولوب إذا كذلوب لذا أمضى وحا واجب كأقفك استقوى وح هلي كرتا أما مال هاي ستا مال كاسون أو زكا لأه إنو مال كاو بحشو محايا لولال كيسو وحك ترا زكذا معنه روحا وي حول الله قاضي وضتك أغنية ذا لقا قاضي وضتك فقرة ذا لقعنا سيدا حديث كتب نا تأخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم تذكر أن وحفايسا هي لقعنا يا dowladaha hadda adduunka waxa miisaaniyada ay ka dhigto waxa soo maalka arushaana anshuurta u baxshay magaca uu baan loo kala duwan islaamka zakada macnaa waxa weeye waa laga qaadayaa dadka xoolaha haysta deena waxa lagu celinaya masalixul muslimiin ay ugu horeeyso qarada in la soo sidii oo hore loo sheegay waxa weeye waa arkanul islaam qof walba maal heli karana inuu bixiyo waajib ay ku taa bulshada wax weyn ka taraysa waxa laga yaabaa inuu san wax badan aan la bixin kun shil qofti waxa laga yaabaa haday aruurto inay bukaar ay noqoto saadaraadir annaga waxa nagu waajib hadaan nahay dadkii walaalaha ah ee Soomaaliyeed inaan wadadaas islaamku noo jiray qaadno oo aan bixino xuquuqda nagu leeyahay حق زكذا ما يقول ليه وإن أنا قد ديان كو إلهي الشيغي أو منافقين تاهاي أو إلهي انتبر ييري إلهي يوم نسيه مال بأي وحي كورا بلن إلهي هدو نسيه مال هدو نسيه مال كاس وانقبنينا وانستقيسنين تأسيدة في سورة التوبة إلهي لبن ومنهم من عاهد الله فإن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين هو إلهي لب الله مي أيها كجرت المنافقين بحير هذا هدي إلهي فلي سوح نقصه وان صدقي سنينا أو وان صدقي سنينا دك سوسوبا أيها أنك من نقهينا أو حولها بحشو زكاة بحش بعدين إلهي بحفزة واسي مالك واسي بل كي قادين تبتل مالك والسي فلما أتحي سميين فلما آتاهم من فلي بخلوا به مرك إلهي مال كسي أكو بقي الواد دي يا دا إن أنا وضد داس قادن وضد صح ذا أه إن دين تموت جريسي وحوية مال حق الغنية والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم قرآن كينا وآية أدو ترى بغل يعني أياك هلا يا أنت زكذا زكذا إيو iyo salaadana lama kala qaadi karo quraanka inta ay xariiraan salaada iyo zakada
ما ملي كريسي باتي مؤمنين تلقوا شيئا سفوين كإليهين والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله والرسول انت عصو سفين ليهين مؤمنين واسكالمين ايان سمركز ولا تيدكن ايان لكذا يبحين هايان وهكذا مركا بارك الله فيكم مرلا بعض وحانو مهد عليلينا تركا سوا حالي وارنتانو اي دريمين ويوه الرئيان وزيردين شرفتلا ايو علماء الدينك ايو ايبلا حوينك ايو دماندك حاضرينتا والسلام عليكم ورحمة الله سيدة حديدية او شاقي لما دقيقة كبادين معي حتى انا كبا يرينين وجدتي اللي سوقي بيت ايو ديوان الزكاة مرحيش الصامري والال كانت تور بشير باينو شاقي انا اقول انو سيوة دابن ربيو واركيسو ويقص عديو هاوشان سيدي الله سوق ابتي ايو كشاكيني محا حد اللي انا لقد بون محا دامو علوما دي ايو كان عصد دي الله سوق بردقي ورطا واحد وحال الربا wasaaraduna ha israafto oo sharciyadi weeyo waa wadanka ayaga waa dawladdi weeyo culumada gacanta in loo galiyo culumaduna meesha ilaahay ugu tala galay inay ku bixiso zaka waa la bixiyaa laakiin wax badan ba halaysan boqol boqol kun oo shilin baa la rabaa yaa laga yaabaa in loo qaybiyo وحال الرباب زكذا إن لقى قبحه وفق المشروع إن لو سميه فقر جاب ولا قصاره سنة كان أنت هسوي بقول وقف أنت الله سير العقير كوسن دكان لوفره أو سنة كده زكذا بحيان بال الرباب ديوان كان وعقرب تاجنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نشوف دونا إن شاء الله مركا waxaan u yeeray hadda wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada wasiir Sadiiq Hirsi Warfa wasiir dawladda wasaaradda oqaabta arrimaha dibadda hadda akhir inaayna kala soo qayb galka muhiimka furaysan sanduuqa zakada waxaad ii kirtiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada amaanta halkan ama doolkay leega ku yeelan karta sanduuqan waxaan rabaa inaan halkan idin la wadaago aragtida madaxweynaha Soomaaliyeed ee dhimitaanka yaritaanka ayaa sababaysan raali hada marka waxa dhigi kartaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maanta door halkeele ay ku leedahay iyo wada shaqeynta wasaaradda oqaafta arrimaha diinta sala socotiin dawladdan hadda jirta aragtida madaxweynaha markii uu walaalaha doorashada ku jiray waxa kamid ahayd la dagaalanka iyo yaritaanka faqriga saboolnimada markii saboolnimada la dhimaayo oo dhaqaalaha kor loo qaadayo bulshada waxaa jira dad nugul oo loo baahan yahay in la taageero dadkaas marka siyaasadoodii siyaasadda ilaalinta bulshada oo aan September 2019kii aan horgeeyay lana ansixiyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyada ayaa ka tarjumaysa in dadkeena nugul la caawiyo dadka nugul oo saboolkana waxaa la caawinayaa markaan leenahay sanduuqa zakada oo kale islaamka sanadkii 99 xilligii cumar bin cabdicaziis oo la waayey qof faqriga suu ninkaa u yareeyey haddii la rabo in ummad markeed annaga dad waxaan nahay islaama
tusaalaha ugu fiican oo aan ku dabadeynayna waa nabiyullaahi Muxammad sallallahu alayhi wa sallam iyo diinteenna. Marka xilligii Cumar bin Cabdicaziis oo maanta culammadii ay hor joogta, marka anigu inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxay ahayd xilli la yiraahdo xilligii dahabiga ahaa, dahabiga ahaa oo faqrigii la yareeyey oo wax zaka qaata la waayey. Waxaana keenaya dowlad wanaaga iyo mataqaanaa ummaddii u tusay markii dadka wanaaga iyo waxoodii canshuurtoodii ama zakadoodii laga qaaday si fiican loo maamulo, waxa la weynayaa faqriga waa yaraanaya. Taas ayaa tusaale noogu filan. Marka sidaa la socotiin, bulshadeenna doorka ay culammada ku leedahay waa doorka ugu weyn weeye. Anigu kutii agtiyada aad iyo aad baan culammada u jeclahay. Markii aan ahaan jiray activist ahaan jiray oo aan arrimaha dadka xuquuqdooda u dhaqaaqi jiray oo aan waqooyiga Ameerika ku noolaa, waxaan mar walba dadka si lafdhabartiyaha waxayna culammada ay ahaayeen. Culammada waa dadka ay shacabkeena Soomaalida ugu aaminsan yihiin, idinka ayaa dhaqaale ka soo qaadi kara. Marka maanta in barnaamijkan zakada, sanduuqa zakada lagu daahfuro, haddii maanta la fiiriyo bool ama macnaha cabiro bulshada ra'yigeeda la cabiro oo la yidhaahdo yaa ugu aaminsan tihiin la soo saaro, culammada ayaa kow kaalinta kuwan galaysa. Waa meesha loo baahan yahay marka in laisku xiri lahaa dowladdii iyo culammadii laisugu xiri lahaa weeye, oo loo baahan yahay sanduuqan zakada inuu hirgalo. Waa meesha wasaaraddeeda shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda u qaabtay oo diinta ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa hadda jira sanadkan markii ugu horreysay hay-adihii lacagtiina loo marsiin jiray ay gaari jirteen ay hay-adaha ay mataqaana hay-adaha NGO-ga bixin jireen, hadda dowladdeenna ayaa sanadkan 200,000 oo qoys oo lagu qiyaasay 1.3 million oo qof lacag ku soo dhacday akoonkeena oo dowladdeenna magaceeda ku socota oo inaga saacideen World Bank laakiin magaceena ku timid, ayaa dadkii saboolkaa gaarsiinaya oo Soomaali laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo Jubbaland, dhammaan Soomaali la gaarsiinaya. Si marka dadka faqriga looga kabo, dadka la taarget gareynaya ama la taarget gareynaya waa dadka faqriga ah oo liita inay helaan taakula loo baahan yahay. Meesha marka annaga aan ka soo gelayno oo sanduuqan zakada aan ka taageerayna waxay tahay annaga dowlad ahaan marka waxaan laga rabaa hadda waana la yaboohay oo lacag waxaana la siiyey grants oo muddo 3 sano 2 sano oo la rabo inaan ku baranno inaan dadkeena masaakiinta aan ugu adeegno, laakiin annaga waxaan laga rabaa marka dambe inaan lacag miisaaniyadeena ku darsanno oo dadkeena ugu adeegno. Waa meeshaan diyaar ugu ahay oo aan fikirkan mataqaanaa wasiir ku-xigeenka iyo mataqaan wasiir dowladaha wasaaradda u qaabta iyo wasaaraddaba aan kala shaqeyn karno oo laisku xiri karo annagii mataqaanaa markaan lacag la nimaano sanduuqa aan dadkii saboolka caawino oo dowladdiina caawiso inaan kaalmo helayno. Waa inaan annaga budgetkeena miisaaniyadeenna ee ku jirtaa inaan dadkeena saboolka ah aan caawino. Maalin walba gacaynaa hoorsanno oo aad shisheeye weydiisano maaha mataqaanaa. Marka siyaasadda ilaalinta bulshada markaan golaha wasiirada ka ansixinayay, ulajeedku waxay ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ay bartaan inay wax baxshaan, ay wax ku daraan oo hadhow markaas wax lagugu daraya, marka adigu wax ku darsatid ayaa wax lagugu darayaa. Waana tan loo baahan yahay oo lagu yareyn kara faqriga weeye. Waxaana tusaale noogu filan maanta culammada. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa runtii dadaalka ku jirtiin maalin iyo habeen inaan markii wax dhacaan, in markii mar walba ay dhibaato masiibo dhacdo, dadka ugu horreeya oo dadka hor imaanaya hor istaagaya wax u weydiinaya idinka weeye. Marka maanta in wasaaraddii u qaabtay arrimaha diinta ee halkan maanta ku daahfur sanduuqa Islaam, sanduuqa zakada ku daahfurayso, anigu wasaarad ahaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada saa idin sheegay, arrimaha bulshadaas ayaa qusaysa oo ah dadka saboolka ah, dadka nugul, dadka agoonta ah, dadka masaakiinta ah, sida looga warqabi lahaa oo siyaasad ku dhisan si dadka faqriga loo yareyn lahaa baa mataqaana as-asal u ah. Waana mataqaana midda fikirka iyo visionka waxa weeye madaxweynaha weeye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka sharaf gaar ah ayay ii tahay inaan maanta halka idinkala soo qayb galo oo aan rabay inaan idinku bogaadiyo xukuumad ahaan inay idin taageersan tahay, culammadana doorkiina weyn ay aad ku shaqaysiin, sanduuqaana uu sanduuqaan ummadda Soomaali u sheegayo. Dadkiinii ugu miisaanka cuslaa oo culammada ahaa ayaa mataqaana sanduuqa gacanta ku haynaya. Waxaa idinka rajaynayaa waxa weye markaa zakada bixisiin, haddaa rabti inaa baabbaanin qofka lacagta ama ilaahay maalka siiyo, haddaa rabti in maalkaa ilaahay kuu difaaco, haddaa rabti mataqaanaa qofka haddaada midkaa faqriga ama midkaas oo aad miskiinkaada siini sideeba waxay kugu badbaadayaan. Waxyaabaha canshuurta loo samaystay oo dalalka adduunka lagu cabiro
dal markuu hormarsiin waxa lagu cabiraa marka la cabiro inta qof uu canshuurta bixiso compliancy mataqaana canshuurta bixiyaan ummadda soomaalida waxa weeye maaloba inaan farta gacmaha horsanoma ku noolaan karno waa inaan mataqaana annaga wixii ilaahayna siiya wax ka bixinaa weeye zakadaas oo diinta nagu fara nagu yeertay oo rukni islaamka ka mid ah haddaa zakada keliya la baxsho wax badan oo miisaaniyada oo gacmaha horsanleyn ayaan kaga bixinaa waa soo dhoweynayaa waana taageerayaa xukuumaddana way taageersan tahay sanduuqan mataqaana la dhisaayo oo sanduuqa sakada ah waxaa idiin sheegayaa in ijtimaaciya dadka masaakiinta laga warqabay saboolka la yareeyo ee tahay wax diiniya oo rugni ah loona baahan yahay shacabka soomaaliya loo horseedo shaqa abuurka ayaa imaanaya lacag baa imaanaysa amni baa imaanaya marka aan dadkeena nugul aan ka warqabno ilaahay baa noo naxariisanaya marka ummadda u naxariisano ilaahay baa noo naxariisanaya ilaahay waxaan ka rajaynaa tawfiiqda inaan la waafajiyo fursadda aan mataqaana waxaan rabaa kaloo inaa ugu mahadceliyo ugu hambalyeeyo waxaan jecelnidiida ka mid a maan la weyd inaan guddigii musuqmaasuq la dhisaayey aan u codayna mataqaana aan ku soo dhoweeyo marka waxaan leeyay ilaah waxaan u rajaynayaa xasan iyo dhammaan guddigii maan la weyd aan sixina dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddigii adeega garsoorka uu sheekh cali wajiis ku jiro iyo dhammaan mataqaana culammada kulley doorkeeda meel walba waa ka muuqdaa inaan idinkugu hambalyeeyo inaad dowladdiina garab istaagtaan inaad shacabkiina saa ugu adeegi jirteen culama ugu adeegtiin ilaah baa mataqaana idiin soo dirsaday warath lambiya ayaa tihiin waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo guul shacabka soomaaliyeedna in sanduuqan zakada haddaa zakada la bixiyo wax badan ayaa naga degaaya gacmaha horsanaynana waan ka yaraanaynaa annaga ayaa isku filan tusaale waxaa noogu filan inaan fiirina xilliga cumar bin cabdicasiis sida islaamka uu faqriga u yareeyey oo qof zaka qaata la waayey dhammaantii tawfiqdaana rajiyo khayr baan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu diinta iyo awqaaftii arrimaha diinta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay leedahay kawaadir runtii wax badan wasaaradda kusoo kordhiyey kobaad uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii sanadkan hay-adaha dowladda ama komishinada dowladda nagaga biiray oo runtii lafdhabar u ahaa wasaaraddan ugu horreeya sheekhayga sheekh cali wajiis iyo oo guddiga adeega garsoorka inoogu biiray doctor xasan khaliif iyo maxamed cabdikariim iyo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda ka tirsanaa ee galay hay-adaha kala duwan ee dowladda marka hore mabruuk calaykum waxaana idiin rajaynayaa inaad dalkan iyo dadkan mas-uuliyaadka idinka saaran ilaahay idinkiis wixii idinkaga aadan aad kaga qaban doontaan waana shakhsiyaad runtii aan ku kalsoonnahay kartidooda aqoontooda iyo firfircoonidooda wax badanna wasaaradda kusoo biiriyay markaan intaa ka gudbo oon u yimaado mowduuca halkan aan u joogno maanta zakada dabcan culimmadii baa joogta inoo fasiri doonta inoo sheegi doonta maaragtay ahmiyadda iyo wujuubkeeda iyo sida ay u tahay rukni arkaanta islaamka ka mid a oo waajiba qof walba oo muslima in uu bixiyo wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta wasiiradii xilligaas joogay wasiir dhuubow iyo wasiir sheekh nuur oo halkan ii soo xigmaday inaan maanta ka soo qayb galo ama aan anigu ku matalo waxaan ay dadaal ku bixiyeen runtii in la aasaaso ama rukun loo aasaaso hay-addan oo ay hormuud ka yihiin doctorkii hadda halkan idinku soo gudbiyey hawsheeda iyo arrimaha zakada oo uu hormuud ka yahay doctor bashiir zakada runtii haddii ay dhowr qolo iska kaashadaan waxaan is leenahay in ay wax badan waa bilow hadda bilow waxa weeyaan hadda fadhigan aynu u fadhino waxaynu ugu magac darnay tafciil ama dardargelin dhaqaajin dadka in lagu dhiirigeliyo ama aynu bilowno tallaabadii koowaad hawshan aan u qaadi lahayn annaga ka dowlad ahaan ama ka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta waxaa naga saaran inaanu la nimaadno shuruucdii oo dhammaystiran hadda waa qoran yahay sharcigu waa gabagabo waxaan u baahannahay inaan marino hay-adaha dowladda xukuumadda iyo baarlamaanka madaxweynuhuna uu maaragtay loo gudbiyo marka shuruucdu waynoo socotaa habsamila inoogu socotaa intaa ka horeysa marka waxaan u baahannahay inaan culimmadii iyo ganacsatadii ay isla qaadaan ay fikraddiina aan maaragtay gaarsiino heer shaqadeedu aan bilowno doctor sheekh bashiir iyo culimmada maaragtay hay-adda ayaan rajaynayaa inay iyaguna kaalintooda ka qaadan doonaan iyo saaxiibadii ganacsatadu iyaguna waa dadka loo baahan yahay inay lafdhabarta u noqdaan hawshan
annaga ka wasaarad ahaan waxaan u noqonaynaa weelkii ama shuruucdii dhaqaajin lahayd hawshan inaan soo diyaarino. Maalin walba dalkan waa dalalka ugu kawaarista iyo disasterka badan ee ay mushkilooyinku ka dhacaan. Marka waxaan ku xallinaa inaan si dabdabisan u xallinaa in culimmadu ay markaa intiil loo yeero oo ay tagaan TV-yada iyo masaajidada iyo goobaha dadku isugu yimaado, dabeetana mushkiladii la isku dayo in markaas waxii lagu howlgeli lahaa la aruuriyo. Haddaynu lahaan lahayn sanduuq inoo kaydiya mashaariicdaas, sidaynu uga hortegi lahaydna aynu ugu diyaar garoobi lahayn, waxaan u malaynayaa inay wax weyn oo maaragtay wax inoo ah aanu ka qaban kari lahayn. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaanu waddamada caalamil islaami sida ay hawshan ay ka qabteen raasamaalada ay leeyihiin bayt zakaadka ama sanduuqu zakaadka waddamada qaarkood waa aad iyo aad buu baaxadweynyahay, wax weynna ummadda uu soo kordhiyey, dhaqaalahooda iyo horumarkoodana uu ka qayb qaatay. Marka sidii aynu hawshaas u wada dhaqaajin lahayn annagoo culimmada wasaaradda iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan, gaarsiinaynana fikirkan gobolladii iyo deegaanadii oo dhan, si inayeen u baahannaa inaan hawshaas ka wada adeegno. Waa kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim. Fikraddiina iyo soo jeedintiinuna waxay noqon doontaa input runtii dalkan iyo mashruucanba wax weyn u soo kordhiya. Waa labeentii ummadda culimmadu iyaga hormuudku ah, iyagaan mashruucan rabnaa inaan ay ku yeeshaan kaalin libaax. Hoggaanka iyo maadaama amaanada iyo looga bartay magaca iyo sumcadda ay bulshada ku dhex leeyihiinna aynu uga wada faa'iidaysano dhammaanteed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiinuna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Dhammaan wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda hawshan wadana waxaan rajaynayaa inay iyaguna maaragtay soo dhowow sheekh. Oo ah diiwaanu zakaat wallahu qaaf sida ciwaanka ku qoran xambaarsan zakawaadka diiwaankooda iyo awqaafta oo ahmiyadda ay islaamku ku leedahay aan ognahay. Munaasabaddan lagu daafurayo inaan maanta wasaaraddu ay soo qaban qaabiso inaga wacdo aadan uga mahadcelinayaa dowrka iyo dadaalka faraha badan oo ay gelisay arrintaasna. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran guddigii sida gaarka uga shaqeeyey iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo arrintaas waqti iyo fursad siisayba. Waxaan leenahay mahadiyaha idinka gaarto. Runtii waxaad qabateen wax aada muhiim u ah agteenna, qaalina ku ah islaamka iyo ahalkiisa. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Zakada waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, waana farad ka mid ah furuusha islaamka ee aada qaali ugu ah. Waxaadna xusuusantihiin dhammaantiin in la farad yeelay sanadkii labaad bishiisi Shawaal ee uu joogay subaxayna calayhi salaatu wasalaam Madiinatul Munawwara. Marka zakada oo ahmiyadaas qiimaha badan ku fadhida ee makaanadeedu islaamku uu salaada daba dhigay, ilaahay uu leeyahay waaqiimu salaa wa aatu zakaat, in qof kasta oo muslim ah dowrka ay u leedahay iyo ahmiyadda ay u leedahay asoo dareensan in dowladdayadu maanta ay iska xil saarto inay samayso ama hankeedu u gaaro dadaal iyo fursadna ay ku bixiso inay diiwaanu zakaat u abuurto dalkeenna, waxaan leeyahay arrin aada qaali loogu ah waaye. Waa shaciiro ka mid ah shaciirada islaamka oo loo istaagay ka culamo ahaan anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrintaas waa garab taagannahay, waa garab kacaynaa, waa hor kacaynaa, waa dhinacyo taagannahay, si buuxdana waxaan u taageersannahay dowrka arrintaas loo soo qabanqaabiyey iyo in la tafciiliyo ummaddeena dhexdeeda. Dowrka aan ku leenahayna waa gudan doonaa insha allahu aada wa billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لما حاضرين تا وزير ذا في علوم ذا في دراسة ذا هوينكا
khayaartooda madaxdooda iyo saxaafadda saraakiisha wasaaradda oo qaabta si gaar ah iyo dhammaan xaadiriinta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadiskale mahadan la koobi karin kulankan inoo qadaray inoo fududeeyey kadibna waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda awqaafta oo runtii iska xil saartay in barnaamijkan u qabsoomo in maaragtay loo istaago sidii loo noolayn lahaa rukniga ka mid a arkaanta islaamka oo zakada ah arkaanta islaamka awaad garanaysaan qofku inuu cibaadaystoo tukado waa la yaqaanaa laakiin zakadu maxay tahay zakadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka dadkaana iska leh bimacnaa bani aadamka lagu talagalay inay ku intifaacaan salaadda ilaahay baa iska leh salaaddu waa xaqullah subxaanahu wa tacaala zakaduna waa xaqullah dhan dhanna waa xaqunnaas marka allahi khaaliqaa subxaanahu wa tacaala ayaa diintiisa arkaanteeda ku daray in dadka wax la taro buu ku daray subxaanahu wa tacaala ajir badan baa laga helhayaa dadka aan bixinaynin dhibaatooyin iyo cadaab iyo cuquubo badan ayaa maaragtay lagu goodiyey hurti waa soo dhoweynaynaa dalkeena soomaaliyeed waa dad boqolkiiba boqol muslim ah aad baan iskugu ammaanaa alxamdulilah rabbi caalamiin allah noo siyaadiyo laakiin waddamo annaga naga liigta xagga diinta naga liigta oo qaarkood xataa gaala ay yihiin oo gaala ku nooshahay ayaa zakadan iska leh macnaha baa ayaa samaystay maamulkan oo kale oo zakadee maaragtay dadka muslimiinta ah oo dalkaa joogaa inay zakada ka faa'iidaystaan ayay qaabaysteen oo maamulkiibay samaysteen hataa annaga xataa kelimooyinkaan nagu cusub diiwaanu zakaat diiwaanu zakaat in la fasiro ayaad moogtahay macnaha waxa weye waxaan waxa weeyaan waa xaafiiskii ama maamulkii wey maamulkii ama sanduuqii ama weelkii zakada maamuli lahaa lagu ridi lahaa laga bixin lahaa la qorsheyn lahaa wey runtii in maaragtay lasoo nooleeyo oo dowladdeenna iyo dalkeenna ay barnaamijka u istaagaan aad baa loogu baahan yahay guud ahaanna waxaa loo baahan yahay diintu inaysan marti ku noqon dalka soomaaliyeed baa la rabaa diintu inaysan marti ku noqonin qawaaniinta iyo nidaamka loo baahan yahay in diintu ay nahagto baa laga maarmaan ah taasoo liibaanta adduunyo iyo midda aakhira lagu helaayo marka haddii marka barnaamijkan la fuliyo insha allahu tacaala hadda waa arkaantii islaamka oo la maaragtay la oogayo weeye waa lagu intifaacaya waa laga faa'iidahayaa faqriga iyo baahida oo runtii aada u muuqda oo hooyooyinkii iyo caruurtii dayacan yihiin oo caafimaadkii dayacan yahay waxbarashada dayacanta runtii waxaasoo waa laga bixi doona insha allahu tacaala waxaan qoyaynaa ummad isku filan haddaan la isku filnaanin go'aankeenna ma qaadan karno diintaada la faragelinayaa dhaqankaa la faragelinayaa hadda waa aragteen waxa lagu socda barnaamij lagu socota oo gaaladu ay fulinayso dhaqaalahooda la socda marka haddii dhaqaalaheenna aanan maaragtay anugu aanan maamulanaynin oo aan isku filan aan la gaaraynin afkaar kale iyo diimo kale iyo caqiidooyin kale iyo dhaqan kale ayaa kugu soconaya mana diidi kartid maxaal waa baahanta marka intaa baahan tahay oo gacanta horsanaysid caqiidadaada khatar ku jirtaa noloshaada khatar ku jirtaa madax banaanidaadu khatar ku jirtaa marka haddii loo baahay inaan maa madax banaanaano oo dalkeenna ilaashanno oo diinteenna ilaashanno waa inaan shilinkeenna isticmaalna carabtaa tiraa man laa yamliku quuta laa yamliku qaraara qofkii quudkiisa aan gacanta ku haynin qofkaas go'aankiisa ma laha marka si go'aankeenna aan u yeelanno oo dalkeenna iyo madax banaanideenna iyo dhaqankeena wanaagsan aan u waardiyaysanno waa inaan shilinkeenna isticmaalnaa zakada aan la baxno insha allahu tacaala marka dhammaan wasaaradda iyo rag ka soo shaqeeyey waa mahadsan yihiin annaga ku culamo ahaana insha allahu tacaala wixii nooga soo aada oo ka qaadan doono oo tabarteenna ah dhammaan xaadiriintana waa salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekh bashiir jasaak allah khayr insha allaahu anaa haddee la sii wareega xiriirinta bidnillaahi kariim
waxaan noogu xigi doona oo insha allahu adeer uu yeeraya sheekh Cali Wajiis ayaan u yeerina insha allahu inuu mawduucu waa mawduuc aad u muhiima sida culimmada iyo mas-uuliyiinta u sheegeen wasaaradda awqafta ee diintana aad bay ugu maadsan tahay juhdi badan ayay gelisay wasiir sheekh nuur wasiir dhoobow iyo wasiiradda dowlaha cabdixakiim iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ku mahadsan yihiin runtii dal aan lahayn waqf islaamiya iyo diiwaanu zakaa waa ficlan waa dal ruuxdiisa ay dhisan tahay ruuxdii insaaniga aheeday iyo tacaawuniga aheeday oo aada muhiimka aheed ayaa dhulka taalla way macnaheeda waad ogtihiino qur-aanka waxaa la yidhaahdaa laba qaacido waaweyn ayuu qur-aanku ku wareegaa oo aada muhiima qaacida waxaa la yidhaha waxa waaye tawxiidullaahi subxaanahu watacaala xuquuqu rabbi alcaalamiin alle xuquuqdiisa waxaa soo hoosgalaya dabcan xuquuqda nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo risaalada iyo mu'miniinta oo xarigale iskulada xiran yihiin intaasoo dhan marka waa qaacido weyn waay qaacidada labaadna waxaa la yidhaha waa qaacida alcatfu linsaani waa insaan si insaaniya danqashada in loo danqado qof dhibaataysa labadaas qaacido waaweyn ayaa diinta islaamka waxaa la yidhaha ku wareegta walidaalika labadooduba qur-aanka makiga ah iyo ayuu bilaabay intaan axkaamta sharciga isi soo degin laa axkaamta tafsiiriga salaada isi soo degin iyo soonkuna asalaan baan la waajibin oo xajka la waajibin oo injaad la waajibin oo zaka la waajibin oo dhammaan axkaamta dhiman tahay baa labadaas lagu bilaabay labadaasaa asal eeday tawxiidka ilaahay dadka in la baro alle iyo diintiisa oo alle lagu xiro iyo dadka inay isu naxariistaan oo iyaga gacantooda isgaarto in dadka la baro tawxiidku uma baahna in adilo badan laga sheego haddee waaba lagu bilaabay diinta laakiin tan kale waxaa daliil cad u ah suuratulmaacuun suuradda la yidhaha suuratulmaacuun qur-aanka suurad ugu horreeya soo degay ka mid ahaa marku soo degay ilaahay subxaanah watacala waa ka ugu hadlaayo subxaanah watacaala yacnii dadka masaakiinta in la quudiyo masaakiinta in la quudiyo iyo in laysla gaaro qaala tacaala ra'ayta aladii yukadu biyowmi ddiin biddiin fadaalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin ra'ayta aladii yukadu biddiin fadaalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin marka halkaas waxaad ka garanaysaa inkastoo salaadina lagu sheegay salaadu markaas ilaabay aheeday laakiin kayfiyaadkeeda iyo qiblada la isjeedinayo iyo qoro badan tafaasiilta dadka iman doonaa laakiin waa jirta salaadu asal ahaan waa jirtay marka waxaa cajiib ah halkaas ilaahay wuxuu ku sheegay laba qudaac oo aada muhiim oo camalka insaaniga asal u ah waa alaytamar masaakiin alaytamar masaakiin kadibna ilaahay wuxuu waajibiyey iyadoo tafsiil ah suuratu lmaa'ida suuratu tawba madiine markii la tegay dowladda la dhisayna si camaliya loo baratkeeyo oo tee lagu daray masaarifka zakaa masaakiintii fuqrada aytaamta mar walba iyo xaqooda sibaaqo marka hawshan marka alwaqf alislaami diwaanu zakaa uu qabanayo waa min samiim alislaam wasaaraddana waa min samiim acmaaliha howlaha ugu muhiimsan wasaaradda ay u istaagtay ama looga baahnay bay kamid tahay marka horta annagu culamo ahaan bikulli hay-aati alculamaa sida sheekh bashiir u hadlay sheekh yuusuf iyo sugo u hadleen waan usoo dhoweynaynaa waana taageersanaa boqolkiiba boqol shirarkii hore lagu diyaarinaya in xubno naga mid a anigu runtii maanta iigu horeysa rasmi uga soo qayb gala laakiin culamada usbatishaa rag nooga qayb gala bayna tiray aada buu muhiim u ah waana taageersanay inta badan anoo safro jira iyo kusoo aadaya qodobka labaad oo aan rabo waxaa waaye inta badan soomaalidu mashruuc waa samaysaa laakiin inay howlgeliso oo ay si jiddi u qaadato ayaa ah ka dhinaa jirta inta badan shaqooyinkeeda marka arintaas marka guddoomiyaha hadda guddiga diyaariyey sheekh doctor bashiirna waa tawaadaadta ka dhawaajiyey arintan waxay u baahan tahay laba qodob oo aada u muhiima ra'yi waan kusoo gabagabaynaya qodobka koowaad waxa waaye in si rasmi ah dowladda iyo shacabka uu hay-addan u arkaan inay tahay qayb ka mida diintoodii iyo ummaddoodii masaalixdeeda inay u arkaan ee aan loo arkin mashruuc wasaaradda waqaabtii diinta laga rabo inay dhaqaajiso kaliya ee aan la dhihin idhab anta warabbuka faqaatila innaha huna qaaciduuna bal loo baahan yahay in dowladda dhexena ay miisaaniyad u ratibto oo haddaba xafiisadeedii la furo oo dhaqaale bajada loo diyaariyo lagu dhaqaajiyo arrintan oo loo arko masaarifta xoolaha ummadda caamka lagu bixiyo meelaha meel muhiima ku xidan ay tahay taas waa laga maarmaan waxaa kaleeto oo aan halkaas ku dhex jira in hay-adda lafteeda laga dhigo hay-addan hay-ad wadaniya oo aada u ballaaran oo wasaaraddu waa soo diyaarisay iyadaana iska leh ishraafkeeda tuujiheeda iska leh oo dee qayb diinta ka mid a waqaftii diinta laakiin in level heer qaran ah lagu sharciyeeyo oo sida haddaata u sheegayay maaragtay
مسؤولينتي حبين كمان على الشيختين وحواي مدح جبوت من خلال تلي وقت الله الشيغي ويقول الشيغين أنا نشان قلت بشير وعين مليارة الشيغين نسمحها على إبراهيم وقت الله الشيغي وليري مدح وانا اسماعيل عمر قيل لي حفظه الله أيابا توس فيس كيسا وقع إداري مركا أرين تاسو وأهمية ده مدح وانه مركو أرين مهم وهير كانوا كلا ومدح كان لغنا أيو أهمية بيتتنيسا قال شعب دولة دولة ما يقوف فريدا مركا معنى هذا وحواي ولا سوى التغيوي تاس مركا إلا سي زخم كاسو خلو سينا وسو جيد الرجال أنو أنا كلا تردونا ما دام الاتلياش الحوران كمدة هاي وكلا تردونا إن أرنت أسوء توس بشرف فوق النقض أسوء أو رئيس شرف هذا يعني تاسو في كنيسة دتك يا دولة دولة وكل مرافق الدولة إنك هذا غير قاتان دعم جن الله في ذي عالم حتى ودعم دولة إسلام يدعم بذيك قاتان مركا تاسنا ترى هان أسوء جيدنا يا إيوه إن سيدوك لا تقدر كوي على توزارة مالية وزارة مالية ما دام نقالها خاصة قيبتا عند كذا نقال آن وحن أقنا هاي وزارات مالية دخل إذا كذا ولا إسرع سيا هذا السعودي قيود من خليتك قاركود وإسرع سيا ما وزارة مالية هو هذا كمان لكن وزارة أوقفت وزارة مالية يحفز كل الوزارة يمدحونها وحن نحن نسقط تمام إذا وزارة أوقفت دين تنا التبيس كذا هاي نسود دياريو لا إشراف هاي لكن إيه وزارة لها نقالها هاي المالية دو مركا إيد الله فتيطة إشراف يدوه كل هذا هاي بجد في وحي من فضائل إيسا وأنا مهيم مركا لنقال عن أنت بضم إذا بقى وطبق مالية دو مركا لنقال عنه معايا طبيعي قاء مركا إن سيدة السوق لأتو وزارة ده معنى وزارة الشقادة يرمان بشدها الشقادة الشقادة يرمان بشدها ودير كل هدوه سيرم سيسا قيبه خمسة سيرمان بشدها كميت هاي مركا إن لقد لقوا مستوى عالية وهير مدحوينة هير حفيث رئيس الوزاري هي وزارة أوقفت الدين تي وزارة مالية دو هي وزارة شقادة إسبرت شقادة أرمان بالشدة هي كل جود سوى هذا التقال لكن مرة الباقي يردور إشرافك هي اللي صعد ك هي وعي قلنت هي ومضى إلى الأخ ده وزارة أوقفت الدين تي ما دام أيده هي رتي بدردي لقى أساس هي رتي قال يا شقنا كان لمرسي أنت بتقول يا هذا ما سنتين وزير روبه من مركز يرد تيم كل صغير مركز أيان أوكا يا جدال كان وين أنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته iyo saaxiibkay Sheikh Baruud in dhamaantiin waxay noo tahay maanta fursad fursad qaali ah ay noo tahay waxay noo tahay talaabo loo baahnaa oo taariikhi ah ummada Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan oo u baahan gurmad iyo isu gargaar iyo isu heelin waxaan noqonay dad u dabacsan dhibaatada dunida taala oo la duco ducaysto oo xuduudooda cirka iyo dhulka iyo badu aysan xirnayn oo dalkooda wax walba oo dhibaato ah ay ka dhacaan waxa ugu badan oo dhibkaas uu ku dhacana waa dadka ugu nugul caruurta haweenka iyo waayeelka wax badan oo aan ka soo gudubnay waxa uga soo gudubnay dadaalka culimada iyo dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dawladda Soomaaliyeed oo ay hadda wakiil ka tahay wasaaradda diinta iyo ooqafta oo isu xilqaamtay inay sameeyso mashruucaan ah sanduuqa sekada iyo tabarucaadka oo la rabo in loogu qudmeeyo dadka mudan oo masaakiinta ah hadii aan nahay haweenka Soomaaliyeed runtii dhigteena wax badan oo wanaagsan muddooyinkii 30 sano ugu dambeeyay kuma soo dhacayn waxaan ku jirnay xaalado culus oo gabdhuhu ay ku dhalaayeen caruur ku barakacayeen ku dandaraysnaayeen adduunka dacaladiisa iyo dalka gudihiisa waxay ku jireen xaalado runti aad iyo aad maaragtay ugu adag inay hooyo ku dhex noolaato oo naxdin iyo qaracan geeri iyo asay iyo maaragtay dhibaato toosa oo naftooda ku dhacaysa geerida waa loo dhashay ninkii Ilaahay ugu talagalay adduunka inuu keeno haddana waxaa loogu xukumay inuu tago adduunka uu ka tago ama qofkii naf la geliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqonayo waa ogyahay islaama xataa iska daa in anaga wax istarno wixii kale oo adduunka kale ka yimiday ayaa la waayay si wanaagsan in loo maamulo waayo marka nidaamka iyo qaranimadu ay burburto waxa la burburaya wax kasta oo wanaaga oo maaragta waxa soo kormaraya xumaanta soo kormaraysa waxaan uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer u taagnaa inay ummada Soomaaliyeed u qidmeeyaan u adeegaan maaragtay wixii awooddooda ah oo ay kari karaan ay u qabtaan oo culimada Soomaalida ugu horeeyso waxaan kaloon u mahadcelinaynaa intii isku dayday
inay Soomaaliya ka gargaarto dhibaatadii ay ku jirtay muddada dheer. Waxaan hadda noo muuqata aan rabnaana inaan isbarno haddii aan nahay Soomaali. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo gacmahaaga looga dhargaa. Dadku ayaga ayay ku xiran tahay inay ka baxaan dhibaatada, dadaalka ay la yimaadaan, ku talagalka ay ku tala galaan, iyo is-abaabulka iyo qaabka sharciga iyo la ku xiriira maaragtay arrimaha dawliga ah. Waxaan qabaa marka in Soomaaliya hadda iftiin iyo ay u soo baxayso, wanaag ay u soo baxayso, waayo waxaa naga burburay wada shaqaynta ummadda iyo dowladnimada ayaa naga burburtay. Mar haddii dowladdii ay diyaar u tahay inay u khidmayso dadkeeda tabarta liita, inteena kale hadday tahay culimmada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay haweenweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan qabaa in dariiqii saxa ahaa oo la rabay inaan ku taagsano ama ku istaagno ama dib ugu soo noqonno aan hadda ku soconno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan uga mahadcelinaynaa isxilqaanka dowladda Soomaaliyeed oo ay ugu horreysa wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa dadaalkan inuu noqdo mid miro dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato. Waxaan ognahay xataa iska daa Soomaaliya dad ajnabi ah oo adduunka ka daawaday dhibaatada Soomaalida haysata inay markii ay tabarucaad u sameeyaan ama la fulin waayo wixii ay soo direen oo wax lagu qabtaa iyo cid qabataa la waayo ay dib ugu noqdaan dadkii loogu talagalay, dadkii sadaqaystay ama dadkii la soo baxay, kuwii maaragtay loo dhiibana marar badan ayna gaarsiinin dadkii loogu talagalay inay gaaraan. Marka waa wax maaragtay runtii aad iyo aad xaqaaqa ugu dhisan inay dowladda ay ka timaado talada, in shacbiga iyo culimmada inteeda kale ay ku raacdo, laga wada shaqeeyo inay u dhowdahay runta iyo inay u dhowdahay dariiqii la yaqiinay oo islaannimada iyo wanaagga iyo bini aadanimada ku dhisnaa. annagana aan filayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii hadda ka dambeeya waxqabadka guud ee ummadda iyo tabarucaadka guud iyo sekada inay noqoto mid meel loogu soo hagaago, isla markaana gasho gacantii loogu talagalay iyo dadka u baahan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyay in loogu maaragtay lagu kaalmeeyo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda oo nagu casuuntay shirka. Waxaan rajaynaynaa in tallaabadan ay noqoto tallaabo waxtar leh. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeedna, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo loogu adeegayo shacbiga, gaar ahaan dadka liita, inaan safka hore ka galno, wixii aan ka qaban karnana dadaalkeena aan hiil iyo hool la garab istaagno. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, waxaana ku duceynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suurageliyo rajada wanaagsan iyo iftiinka baxaya. Aad u mahadsantiin. Maanta halkan isugu faan keenay inta sama jeclada ah oo halkan isugu timid Ilaahayna uu qadaray. Waa idin salaam boqol tobankii afarta qur-aanka cadadiisa ay ugu horeysa culummadeenna Ilaahayna siiyey oo jidka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma hayo, maxaa yeelay waa la hadlay wixii la sheegi lahaa culummadeenna sheegtay. Allah ajir ka siiyo. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro oon inaan ayidaayo arrinta tan maanta meeshaan isugu yimid oo ah in ummadda loo gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii soo qalqaaliyey, kuwii ka qayb galay, kuwii u diyaar garoobay, kuwii waqtiga dheer geliyey, inta usoo hadda u taagan oo u timid, iyo inta kale oo ka shaqayn doonto oo Ilaahay u qadaro, inuu Ilaahay u fududeeyo dembigooda iyo dembiga waalidkoodna ku cafiyo. Annagana maalinta adduunyimida aan qirabanno adduunyada na waa u baahanaa aakhirana waa u baahanaa Ilaahay nagu badbaadiyo. Waxaan kale oon leeyahay culummadeenna maasha allaahi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u leenahay waddanka waxa weeye qoladii ugu horreysay oo mar kasta u taagan ummadda oo maalin walba gacanta u taadiso waa culummada. Intaan yar dhibaatada ka dhacaysa dalka markii la fiiriyo aad dhibaato badanaa dalka socoto, laakiin haddana Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey dad islaana oo boqolkiiba boqol muslimaanahay oo alle mar kasta u noqonaayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii alle u noqdo oo Ilaahay maalin walba gacanta u taagto. Faqiiraan nahay, faqiirku ma ahan midka xoolaha keliya ah, annaga inteenaan dhan midka xoolaha haysto, midka aanan haysan, Ilaahay waa u sinayeen faqiiraan nahay. Kuwa aan waxba haysan oo maantay santuuqan loogu yaboohiyey oo ummadda gacanta loogu taagayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ayagana ka qaado faqiirka adduun, midda aakhirana Ilaahay ka badbaadiyo. Marka waa idin salaamay boqol tobankii afarta qur-aanka cadadiisa aan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxay noo tahay runtii maanta maalin weyn
waa maalin aan rugni kulley ka mid a rugniyadeenna aan kulley hirgelay rabo in la hirgeliyo runtii wasaaradda iyo culimmadaba aad baan ugu mahad celinayaa saaka aad baan u faraxsanahayo marna waan nahay marna waan farxayo arrinta aan maanta la rabo in la hirgeliyana waa arrin muhiim inoo ad yacni xataa nolosheenna xilliyo sannadaadkeennii hadda wuu khaldamay hijriyadeenu isticmaalayna waxa dad waxaan noqonaynaa runtii isbeddel weyn uu ku dhaco iyo takayur waxaan markaa aad iyo aad ugu boorin lahaa in arrintan aan ka wada qayb qaadanno weliba haddii aan maanta golayaashii culimmadii haweenkii ganacsatadii kulliba wasaaraddu maralkan way nasiib badan tahay annaguna insha allah nabadoonnada iyo cuqaashu waa ku soo biiray waxaanu rabnaa inaanu garabkiina istaagno waxaanu doonaynaa inaanu runtii arrintan waa arrin diiniya waa arrin cibaado ah waa arrin loo baahan yahay inaanu ka wada qayb qaadanno waan ogahayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa dad yaa yaqaan ba leh dad waxaa leeyahy nin u taliyay iyo nin ka tuugsaday nin u taliyey iyo nin ka tuugsaday runtii anigu waan ogahayo maraaxiladii lasoo maray ee ganacsatadu way bixisaa sakadii sakada waxay siiyaan dadkoodii fuqurada ahaa laakiin waxaan doonaynaa inaynu xataa la gaaro ee sannadaadka hore xataa in nus laynoo shubo nuska kalena ay ku sii caaqibayaan inta aynu kala wareegayno dadkaas yacni ay taageerayaan waxaan rabnaa dadka inaan wacyi gelinno waxaan doonaynaa arrintan in loo tuso arrin qaran arrin ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta anfacaya nafsadooda anfacaya dadnimadooda anfacaya yacni jiritaankooda anfacaya inaan ka dhigno ballaarinno wacyigelinta ilaahay idinka waynagala qayb qaadanaynaa diyaar baan u nahay wayna garab taagannahay si gaara culimmada iyo ganacsatada iyo wasaaradda oo aan rabo insha allah maanta wasaaradda keliya oo xilligan aan odran karo ee waxay yacni keentay nidaam aan u baahannahay waa garab istaagaynaa wayna ilaahay idinka waa in la shaqaynaynaa wixii aad nooga baahataanna xilli kasta insha allah aad baan usoo dhaweynaya oo ku dheeraaday assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu allahayna barakeeyo insha allah aan idin salaama dhammaan ruux walba darajada uu leeyahay ee mansabka uu leeyahay ee sharafta uu leeyahay ayaan ku salaamay waxaa isku soo aaday waqtigii oo salaad waqtu salaad waqtigii salaada laysu taagi lahay iyo iyadoo loo baahan yahay erabixin qaybta wasaaradda ka tirsan arrimaha diinta inay erabixin dhiibto waxaan filayaa waqti ma haysano salaadii baa culummadu ay u diyaar tahay dadkuna waa muslim wax kasta wuxuu ka hormariyaa salaada sakadan laga hadlaayo ayaan rabaa markaa inaanan u sheego qaab ahaan iyo qaanuun ahaan iyo dastuur ahaan siday u jiri jirtay ma aha wax ummaddanku khaasa ummadyaalkii horo oo nabiyaalku loo soo saaray oo bicfatu rusul loo soo saaray dastuuraa looga dhigay waa tii shiikha uu akrinaya dayti walaqad bacanaa bani isra bacanaa minhum ithnay cashara naqiiban waqaala walaqad akhadnaa mithaaqa bani israa'iila wa bacanaa minhum ithnay cashara naqiiban waqaala allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wa casartumuhum wa aqraltum allaha qardan xasanan la ukafiranna cankum sayi'aatikum waa qodobo oo qaanuuni ah oo lagu soo saaray oo diintooda ka mid ah wixii diinyaalkii ka horreeyey diintayna ku yimaada haddaysa nasakh taaban ayna la nasakhin ay sidooda u taagan yihiin ee diintaynana ay soo gasho sidooda yaa loogu camal falayaa in loogu camal fala waajib weeye annagana tayna waxay ka noqotay mu'asasay ka noqotay arkaanta islaamka mu'asasaadkeedii ayay ka mid noqotay sakada waxaana loogu talagalay xagga nolosha iyo xagga macaashka iyo xagga takaafulul ijtimaaci in intaasoo dhan ay baahidaas lagu daboolo ayaa loogu talagalay waatan xadiidku uu leeyahay buniya alislaam calaa khamsin shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada rasuulullahi wa iqaami salaati wa iitaai zakaati wa sawmi ramadaan wa iitaai zakaati marka maxay zakaad zakada maxaa loo jideeyey waxaa loo jideeyey
أول مركوغو الرئيسة التكافل الاجتماعي إيه تزكية إيه تطهير نفسي قفت بني آدم كان أو بحية هانتيدا كذا بحية أو إيبا محوقها يعساقا جيركيس إيه حوليهيس إيه هانتيديس وأن نبتقل عيار هديك علي وحي أساقو أساقو أو ريبتاي أو إلهي كو واجبيي وحي كون قنا عيار إيسو بدليسا قدر بي إيسو بدليسا قيامنا وحي إيسو بدليسا مصاص أي إيسو بدليسا أو قفت بني آدم كا هانتيدي أي مركا لقرب إني بحسو أو زكواتك أهد إن مس إنتا لقرقو سرك الله قد بولو أو قارتا أو إسخطوه أو إراهو أنا كنسك أنا مالك إن أو إراهو أي نقون إيسا مركا وحان أباهن لحي إسكاشي إسكاشي قوال لعدي وحالي روسارتا وحا إذن لشقين إيسا أرماه بلشادة وحا إذن لشقين إيسا وسارتا ماليادة وحا إذن لشقين إيسا مدحتو جدا وحا إذن لشقين إيسا مدحوينها وحا إذن لشقين إيسا قولاه وستيرها إنتا صورنا وانكا عطسانينا كوزارة أهان إني نلشقيان نلانا شرعيان شرعيان كوحبا كدمان ويلي ويلي قيبا كدمان قيب تدمان إن الله ما يسترو لغانات إيقو وحواجبا أو واجب تنفيذ إن لفوليو أي واجب تهي إن لغات إيقو وان أباهان هاي وانا عطسانينا وانا نولا بلنقاضي سيدنو قولا بلنقاضاني هنو قولا فوليو مركا هذا الكيغي وحانكو صغابيها وزارته ومؤسسة مؤسسة وهي مشروعنا ومؤسسة أساقنا ولا سميه لأنه كما جري جري وطن كان وحالة بسي صدن إيا سدح وزير أو قافتا إيا أرمها دينتا إني كشق أيان لو حل ساري وحال نعضي إن لعقت اللو قد تلقلو مساجد يها إيا علومة الشق أيسا إن لقد لقد جري إسبيس بوليتيكا وحل إراهو السياسة دور شذا لوقا قيب كلي جري وينو أقنهي قوب جوغان أهي والله سو شقيني حتى حالة دلجوغو ما دام وسير روحو إيا وسير شيخ نور أي رقاقاتيين أي قارسيين حل شعبك مركز إن لطوسو لغو براروجيو لحصوصيو إن تعاون اجتماعي تكافل اجتماعي إن لوبا هي هي إن أمدو أي إسكال ميساتو ويحي واجباتنا أي فولي كران الدير لقاضو داع الله بحيو أي خازن الأمين لو ديبو أو نفس ديسو أي قرالي تاعي إنو ويحي لفري أو بحنايو إني مركز أمدو أي أفعيسو هرو مرنا أي كوكاريسو هذا الكيغ وحاكو صوكا بها أنقو عق صلاتي إن لو كعايو أو ليستاقايو إنتي كصوك قيبك شيء أو تميذي أو وزارة كوكا تاعي انتي كلام تود او قناع ساتادو ايا هاوينكا ان دمان ان ان ادين محاد عيلينو ارتنتان ايدو او سو كنانا دي تونو وزير روو او سو كنانا دي تونو اكو ما حسنتي الله رأى لهذا ان هدو حو ييري يهدي له هدمو عبد القادر الشيخ اسماعيل سو دوو ان وزير ان وحان ربا ان امهات عيليو ونا هم بليه علوم هذا يوسارد سورته قليه هي أدن الله بعنا إن إنا يسورته قليان أو لسان آديات بن وهم بليه إنا يا كارهان وسيرد يوسارد كارين آديات مهم أو تاريخ دقيق دونتا ayay ka qaateen oo bilaabeen ayaa adan oo loo baahnaayo in hore bixiyo runtii umada Soomaaliyeed noo baahnaayd arba inaa hadalka si badiyo adama salaadina inagu taagan tahay aan welina aan heritaanka u dhimayay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulli waas ka gabo waxaan la horeysay limada iyo qoniga iyo intii ka hadashay oo dhan runtii miyada ay leedahay masanayada oo diwaan sakat
runtii laga hirgeliyey maanta culimo ahaan iyo jaamacadda ummadda kusanahay oo aan rajaynahayo inay tahay meelaha culimada laga soo saaro ee aqoonyaha kadiibta baranhaya dhammaan culimo ahaan iyo ka jaamacad ahaanba runtii waan taageersannahay mashruucan isaga ah waqtigii oo kooban dartii waxaan leeyahay socda jazaakum allahu khayran nanu macakum hordiina iyo gadaashiina aanu taagannahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirka waxaa daafura soona gabagabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo qaabta iyo arrimaha diinta al-ustaad cismaan aadan duubow oo ku dhawaaqay furitaanka xafiiska dardargelinta sakawaadka iyo waqafyada wixii laga hadli lahaa oo muhiimadda ahayd oo sakad ahayd culummada iyo siyaasiyiintii iga horreeyey ayaa aada uga hadlay anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqadaas aadka u muhiimka ahayd oo baaxadda weyn leh oo jiilba jiilka ka dambeeya aan iska dhexli doono inaan u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey oo waqtigooda iyo muuse maxamuud jiiso star t v muqdisho wasaarad ahaan marka u horreysa wasaaradda ayaa shaqadaas ugu weyn qabatay iyo wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenadeedii iyo agaasimiyaasheeda guud iyo shaqaalaheed oo dhan iyo dadkii kale oo la shaqeeyey oo barnaamijkaas aada uga soo shaqeeyey waxay qabteen anigu waxaan u arkaa wax aan ahayn wax maanta maaragtay la qabanhayo iyo barnaamij maanta keliya aan ka wada hadlayno waa wax layska dhexlayo oo qolada qolada nooga sii dambeysa iyo jiilba jiilka ka sii dambeeya uu ka faa'iidaysan doono insha allah haddii rabbi idmo barnaamijkan sakada waa barnaamij u baahnaa in laga shaqeeyo oo la qaabeeyo oo qaab fiican loo sameeyo waa laba arrimood marka hore iyo qaabkii la isugu dubaridi lahaa iyo sidii loo heli lahaa iyo marka dambe oo ah meeshii lagu bixin lahaa aada baan uga mahad celinhayaa dadkii barnaamijkaas ka soo shaqeeyey oo maskaxdooda iyo maalkooda kulligood geliyey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waana la marinayaba haddayna iyaga ahayn aysan noqoteen oo mar kastaba taladooda iyo tusaalahoodaba ay noo ahayd halboola runtii ah culimmada sheekh bashiir sheekh nuur sheekh yuusuf calcaynta sheekh cali oo intaba hadda horteeda taagan fadhiya sheekh aadan dhammaanba runtii si qalbiya ayaan idiin salaamaynaa anigoo dhammaanba ku hadlaya magaca xukuumad ahaanba maxaa yeelay doorkaa taagan ee aad yeelateen aan ognahay fursaddiina isugu keen dambaysay hoolkan oo ahayd mid aan qabanqaabadeeda adinkaa lahadeen oo ahayd xilli cabsi badan ee jirtay oo coronavirus dalka soo galay oo baqdin badan ee jirtay taa iyadoo ahayd oo aan kulleyba difaaceeda ka dhigannay fafiru ilallah taas runtii waxay ahayd muuqaal ummaddii in badan ilaahay ku badbaadiyey subxaana watacaala door adag oo wacyigelina marka waa mid mar kasta waajibaadkeeda meel aan joogna haddaan maqannay haddaan joognaba inta badanba kaalinka ah kutaan ummaddana inta badan aydii ogtahay waxaan xagga ka salaamayaa oo marti noo ahaa sikadiisa xalay baa laisku haleelay wasiirka awqaafta ee galmudug doctor xasan ee guddoomiyaha haweenka qaranka soomaaliyeed batoola oo runta iyadana mar kastaba qayb lixaadka ah bulshada inta badan wacyigelintooda waqti badanna doorkeeda waqtigeeda ku qaatay dal iyo dibadba waxaan aad iyo aada u leenahay ku salaamayna dhammaanba ganacsatada soomaaliyeed ee ku sugan xafladan gaarka ah khaasatan maanta waxaa nagu soo biiray haweenkii laftigooda oo guddoonkooda wata waa mid iyadana farxaddeeda leh oo guddoomiyey ganacsatada dhanka haweenka runtii oo iyadana aan dadaal ku naqaano iyo firfircooni gaar ahaaneed wax kalenaan ahayn ummadda tabaalaysan qaybta ay ka qaadata iyo horumarinta dhinaca kulleyba dhismaha ama dhisidda ha noqoto ama caawidda ha noqoto sida masaajidada ay qaybo ka mid a oo aan ku garanayna inay mar kastaba door lixaada ka qaadanaysa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee guddiga runtii waqtiga adag ee juhdiga soo geliya shaqadan iyada ahna waa runtii waa mid
مهمد وين نوضله قال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رنتي حندري من هذه أن أريد أن أقول قبل أن آيات وأن هناك زكاة أهلا ذاي أحمد واجبة من هو صدق وإن أنقرنا له به زكاة هو واجب لغفر ليلي أمضى وحي اللغة يشاء محولها النقضة أمدها بالنقضة أمدها قالك لها النقضة أنت أي متقنا ku waajib yeelato dadkooda wax haysta taas oo iyaga ay tahay inta fuqrada inay waxa ay bixinayaan dib loo siiyo muhiimadu ma nagu weyn markay waxay tahay sidee loo maamulaya adduunka wuxuu nagu hormaray runtii door adag ah in ay waqfigooda iyo barnaamijka diwaanka sakwaadkooda ay mataqana farisiyeen taas oo noqoto in loo helo dad aad aqoontoodana u leh ee mas'uuliyad imaamul iyo amaanaba inta leh runtii inta hadda kulliba doorka adag ku leh shirkan fadhiya waa qaybihii muhiimadeedu u lahayd waa xaggii amaanada iyo dhaqdhaqaaqa ummadda ee in badanba loo lahaa runtii oo culimmada oo in badan oo hadda la joogay masiibo kastoo dalka dhacdaba u taagnaanayay si xilqaan ah iyaga ay ahaayeen kuwa isku xilqaamay inay ummaddii wax ka badbaadiyaan mar kastaba taa macnaheedu cid diidaysa ma leh marka haddii si sifa sharciya oo nidaam leh laisugu haleelo oo sanduuqii mustaqbalka dalka uu dhismo taas ay noqoto in laga badbaadiyo ummadda inteeda dhibaataysan ee agoonta leh ee leh masaakiinta leh waxaan dareemaynaa runtii maaha keliya waxaan leenahay markaan teena gudaha ka qaadan waxaan nagu dhaliyey ee doorkan adag runtii waajibna nagu ah ka wasaarad ahaan meelo badan oo caalamka ka mid ah markaan soo maray oo haddaynan anaga aan lahayn in xataa nala caawiyo aad u adagta sanduuqyada sida mataqaanaa kuweyt oo kale waxaan malaynayaa sanduuqaas oo dalka soomaaliya caawiyo inay ugu dambeysay waqtiga siyaad barre laba naxariis dowladdaasaa ugu dambeysay laana cid lagu aamina ilaa laga helo sanduuq dad ammaano leh oo hay-ad ahaan u habaysan oo dalka uu leeyahay soomaaliyeed taasa waxay noqon kartaa in iyagana ay gudihiina wax ka aruuriyaan iyadana ay noqoto maslaxada dalka oo dhan guud ahaanba in mataqaana iyaga mas-uuliyaddeeda ka qaadaan ama wasiir ha taga ama nidaam kaleba ha lagu kala tagee waqtiga carta ee lahay waqtigan waxaan ognahay wasaarad ama wasiir ha taga ama iskuday kastaba leh in dib loo soo celinayo maxaa yeelay dadka wax baxsanaya waa shacab muxsiniina oo wax baxsanaya dadka wax bixinaya waa dad mataqaanaa ka madax bannaan inta badanba sida marba doctorka shacali wadaabi u tilmaamaya oo leh in doorkan iyada muuqaalkeeda maaha wasaaradda inay waax leedahay in ay farac noqoto oo annaga aan ku ogaano ku kormeera intaasaan lahaan doonaa mustaqbalka laakiin in hay-adaha dowladda ee dhisanba sida loo dhisaya in hay-adaha qayb ka mid a ay noqoto taa iyada oon leenahay markaan leenahay ganacsatadii iyo culammadii iyo dadka looqaateynka ah taas oo xubnaheeda ay noqon karaan dhammaanba golayaasha kala duwan wax diidaya ma leh maxaa yeelay dhaqaalo badanaa ku baaqda meesha iyada dowladdoo dhan waxaa laga yaabaa 20,000 to 30,000 ama ciidamaha noqda ama kala duwanaasha leh sanduuqaas min $1 haddii lagu tuuro waxay noqonaysaa inay malaayiin noqoto sanadkii markay soo gaarto waa ammaanadaas iyada lagu ilaalinaya sida adduunka kale ka jira waxaan dareemaynaa maanta in ay kulliba sida loo tilmaamay waaye doctorka meelaha ay gaareen jabuuti waxay maraysaa runtii door aada u weyn xubnaha ugu muhiimsan waa kulli waa ganacsatadii waa waxaa laga yaabaa ganacsata magac kule soomaaliya inay qayb ka yihiin oo dalkaasi ay ka dhex shaqaysta wax ku haysta ammaanadooda darteed maaha inuu soomaaliya ka yimid laleeyahay laakiin waa nin mataqaana wax ka bixiya waxa ilaahay ku siiyey meeshaas ayada waana intaa loo sameeyey marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in doorkan waa sida la tilmaamay in qayb laga wada noqdo oo dowladdii sistemka guud madaxdii sare arrintan iyada loo mataqaana guntado aqoontii iyadoo waajibaadkeeda inta badanba beys ay u noqonayaan culimmada iyo dadkii wax laga qaadi lahaa oo tilmaan meelay wax leeyihin leh aa nin baa xoolo leh xoolahaas meeqay ku waajibtaan leh intaasoo neef u leeyahay geel ha noqoto ari ha noqoto
dahab dhaqaale kale ha noqdaan waxa soo dhaqiyaasteeda waa mas'alad diini ah oo marba looga maarmeynin basekaas ayada in culimada ayada ay ma taqaana waxaana muhiim ah runtii wacyigelinta shaqala qarasiya ugu dambeeyay u tilmaamay ummadda faham uma qabto waxa dalka ku baaqada waa deyn waa waajib qofka zakada ku waajibta inuu bixiyo ma aha mid baryaama sadaqadaan leenahay war wax sadaqada waxba sadaqayso laakiin waajibkan ayada sanadka haday dhaafto waxa laga yaabaa guriga waa gubtaa lagu leeyahay baabuuraa gadoomay waxba ninka soo gaaray dib uma fiirinayo xoolahaas ayada waxa lagu yeeshay ilaahay subxaana wa tacaala meela noqoto meela laga marina waa laga jiraya taas ayada markii intaysa dhicin baa qofka waxa loo baahan yahay islaamka inuu garto dowlad islaam ahna waa muhiimad weyn runtii waa sida mataqan culimmada u tilmaamaysa bashir qaada allah siiyo welfareka adduunka la sheegayo oo yurub iyo maraykan ku dhaqma iyo jaamacadaha waaweyn oxford ay ku dhaqmaan kulli waa waqfiga waaye waa iyadoo aruursan oo dadkii laga qaaday haddana dib loo siinayo oo waayeelka la siinayo oo waxaan aynaynay waxaad ogtihiin dadka caalamka islaam joogo dhan markay qurbahaas tagaan inta badan waxaa waaye sanduuqa wax laga siiyo inaan faana magaca kastaa loo yeedo waa lagu soo dhaweeyaa guriyaa la dejiyaa hebel wuxuu ku leeyahay aniga mataqaana waa la qaabilay laba guriyaa la siiyey ilmihii caana la isiyaa waa system yaallo mataqaana laga dhaxlay laga qaatay mas'ala mataqaana dowladii islaamka ay jiray sidii diiniyada ahayd balay taasina waxay u baahan tahay inaan dib u soo celino oo mataqaana iyadana aada looga fikiro mid aan aad runtii una ugu faa'iideysta aan jeclahay waa maanta taariikhaynood mas'ala badanaan waxaan leenaa culimmada runtii qeyr allah siiye wada shaqeyn loo soo ahaa oo ma suurtagelayso haddana wax ka sixitaankeeda ayaga ay wax badan ka saxeen inaan rugniyaasha qaar aan gaarin inaan doorkeeda wax ka bilaawno si wanaagsan oo la garan karo shalay si ay si ka duwan ay noqoto waxaa laga yaabaa sida xajka oo kale in markii hore si loo arkaye maanta waafi loo arkay oo ummaddii si nasteexa leh ay wax uwaa mataqaanaa ay kula waajibaadkooda u kala gutaan oo dad badanna ka faa'iidaysay noqdeen xag dhaqaale ha noqda ha noqoto sumcaddii sharafta iyo karaamada soomaaliyeed ha noqo waxaasoo dhan waxay ahayd runtii wax tilmaantii iyo wanaagii iyo ka shaqeynteedii waajibkeeda lah tan ayada aan doonayna in la saxo waxaa la shakiya wax badanaan siyaasad soo taagnayn oo la kala siyaasadeeyo tan doorkeeda waxaan ognahay dad badan inay dhibayso dad badana runtii u arkaaya gacantooda in wax laga qaadaya waana laga qaadaya runtii waxaa looga qaadayaa mas'alada taagan dalkaana sadaqo zaka kuma baaqato si gaara oo dadban baa sakooyin badan usoo gaaraa taasa waxaa laga yaabaa in baaldi yar iyo mataqaanaa iyo siyaabo kale ay usoo galaan waxaasoo dhanna waxay naga rabtaa maamul wax badan baa lasoo baxsadaa oo caalamka soo baxsadaa dad masuuliyiin soo bixiya adaaxiya ugu dambaystay hadda ahayd haddaan hadda u kuurgalna waxaan ogaanay $10 million qof soomaali ogaan kara male $10 million in soomaali ay soo gasho laakiin habay usoo gashaa habkay noqotaa wixii loogu talagelay oo ilaahay subxaana wa tacaala loo mataqaanaa ay ahayd in loo mariyo marinkeeda ma maraysaa mase marayso waxay tahay taa iyadana kulleyba wax badanaa ku baaqda dadka si aan aada mataqaana waxyaalaha qaar aan ugu kuurgalaynay markaan xataa siyaabo badan u fiirin arrimahaasoo dhan caalamul islaam haddii hadda aanan doorkeeda qaadanin oo aanan itijaaheeda la helin oo musuqaas gaarka ay socdo ee laga yaabay in hadduu sii socdo na gaarsiiye annagoo dhan inta wanaagga qabta ee wanaagga shaqeynaysa runtii aan ku ammaanayna hay-ada badan oo lokaalaha wax badan oo wanaaga runtii dee lagu ammaano sameeyey taariikhdana qayb ka galay waana ognahay qaar ka faa'iidaysan waa jiraan waqfiga soomaaliya oo magaceeda lagu soo qaaday baan malaysiya waxaan ka ogaanay qaar ka mid a in lagu dhisay nairobi lagu dhisay mombasa lagu dhisay daara waaweyn uu leeyahay dhaqaalaha ka soo baxa baan soomaaliya dib u geynaynaa oo looga faa'iidaynaya dadka agoonta waxaasoo dhan waxa waaye waxaan rajaynaynaa haddii sistemka uu noo hagaago in wax badan qaanada ay soo geli karaan wax badan la hagaaji karo wax badan la sixi karaayo wax badan oo mataqaana ammaanana kor mataqaana nooga ahaanayso marka waxaan aada u rajaynaynaa runtii amuurahan taagan waa muhiim aada wax noogu weyn laanna hadda waxaan ka hadlaynaa inta badan qayb ka mid ah waqfiga faham badan dadkeena uma qabaan waa loo baahan yahay in ummaddii lagu baraarujiyo iyada laftee hayle maanta waxaan maraynaa qofka geeriyooda xaggee la geynaa su-aal dheer inay timaado oo in badan dhulkii dadkii waagi hore ee muslimiinta inta badan loo badnaa in nolol adduun la raadiyey oo sideedaba aanan lagu mashquulin in wax lagu bedesho wwwax yaallo loo baahan yahay masaakiinta maalin kasta dhimanaysa karfantooda ka qaybqaad qaadashadooda nidaamkooda kale waa wax meel ku jira oo taagan oo annaga hule waxaasoo dhan oo taagan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala iyadoo la iskaashanaya oo kuwa ugu hooseeya meesha ugu badanba
in loo baahan yahay waxaan ka dhagaa adkeynaynaa oo dhayna markaas waan ku celin ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo sheegay suurata mataqaana maacuun arayta ladii ku deebadiin fadaalika ladii yuduculaytim walaa yuxullu calaa dacaamil miskiin intaas baa u baahan ummadda in faham badan laga gaarsiyo ciyaalay dadka lala hadlaya yihiin waa annagii waa ummadda lala hadlaya dad kale kala hadlayana yihiin waa inaan garanaa loo baahay intaasa waxay tahay runtii waxa aan maanta u fadhino oo aan doonayno in haddii ilaah yiraahdo inoo hagaagto in ay inoo noqoto mid masalo noqoto oo beri taariikhda waxu noqo wasaaraddan waxaan rajaynayna haddaan ka tagno inaan ugu tagno wax la garan karo maanta wasaaradda haddii uu yimaado wasiir cusub ama mataqaana maamul cusub waxaan rajaynayna runtii dad la shaqeeyo oo culimo ah ee wanaag wado badan oo laga soo shaqeeyey ay gacanta ku hayaan ee wado uu sii mari karo oo baaxadeeda leh ee wasaarad ebera ahayd wasaarad inkam leh oo dhaqaale leh dhaqaale abuurtay oo dhinac kasta wax ka wada in ay maanta taagan tahay inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in hawshan hadday hagaagto ma aha keliya ka wasaarad ahane in soomaaliya oo dhan ay wax badan ka badbaadinayso wax badanna tusaale ahaan wax badan ay ka qabanayso maalin kasta waxaan ognahay in ay mataqaanaa dal gudihiisa meela fatahaad biyaha oo haddaba taagan dhibaatadaa soo noqnoqonaysa o dhan in qaaraan loo raadiyo qaaraankaas waa yaraan doonaa waxay noqon doontaa in sanduuqa dib loogu noqdo maamulkiisa sanduuqa dhisma dhaqaalo fara badan oo mataqaana qeybo badan mataqaana kulleyba wax laga qabto in bays wada noqoto waxaan aada u rajaynayaa runtii mas-uuliyiinta kulleyba in badan oo kala duwan baa daawanaysa oo maanta fursadan runtii qaaliga eed culammada ay ku gudbinayeen wanaagga iyo waajibaadka laisaga baahan yahay annagoo taa iyada runtii waqtigeenna kaga faa'iidaysanayn waa mid muhiim leh oo waajib ku wada dhammaanba mas-uuliyadda dalka in allaaba intii mataqaanaa doorkeeda ay leedahay oo aan aada u rajaynayno wixii fursad ilaahay u siiyo dadka jooga iyo kuwa maqanba waajibkan iyada in door adag laga wada qaato waxaana hubaa runtii oo aan iska lahayn markaan soo aragnay caalamka siduu u dhaqmay caalamka islaam iyo sida diyaarna looga yahay ee garb istaagga nooloo yahay ee dhaqaalaha badan ee nooga baaqanaya bilinska oo diyaar u ah in ay sanduuqaas iyada waxaan rajaynaynaa in dowladda soomaaliya ay noqon lahayd ama noqonaysa haddii fahamka u yimaado in wax badan lagaga maarmo dhibaatadaa socota ee colaadda ah ee nadul taagan ee baahida joogtada ah ee duruufaha kala duwan ee siyaasadda ah dhex socota in badan mataqaana in haligeeda lagaga badbaadi lahaa barnaamijkan oo runtii noqda barnaamij waafi u ah oo ummaddiina waxtar u ah runtii waxaan rajaynaynaa in aada loo wada fahmo wax badanna kolleyba qiyaasteeda aan rajaynayna inay wax ka bedeli doonto dalka ee guud ahaanba runtii dalka wax la-aan maaha waa ogtihin ilaahay wuxuu ku manaystay hawadaana lagu manaystay xoolihii daaqa wax kasta wa ilaahay mataqaana subxaana wa tacaala mid loogu shukriya markasta la in shakartum laasjidanakum waa diidanaya runtii inaan dib u fiirino rabbi subxaana wa tacaala dalalka siday u nool yihiin ummadda si mataqaanaa ay ku nool yihiin sida ilaahay annaga nimcada gaarka ah hanoo siiyey faraadisha oo mataqaana loo baahanya in wax laga qabtana in markastaba hadde dadka laga baraarujeyna in loo baahanya taa iyadana waa mataqaana mid mowqifkeeda markastaba aan rajaynayna inay wax badan nooga bedeli doonto aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad u leeyahay amuurtaan taagan aan uga mahad celinaya culimmada si gaar ahaaneed dhammaan baada ganacsatada ee wasaaradda oo guddigii hawsha iyada qabanqaabada iyo waqtiga adag soo geliyaba leh waxaan aada u rajaynaynaa in hawsha hore u socoto oo dardargelinteeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda wixii nooga dhimana aan iska dhammaystirno waxaan aada u soo dhoweynaynaa in bah kaste oo hawsha iyada qayb ka ah in iyadana kulleyba aysan waxnaha karinin mas-uuliyiinta sarena waxaan rajaynaynaa si wadara in loo arki doono tan waxay noqon doontaa mid wax badan waafi ah wax ka badbaadaysa tallaabo badan wax ka bedesha annagana maantaan joognaa berri waxaa laga yaabaa inaan tagnayn laakiin waxaan qaadanay door runtii aada u adag waqtigeedana aan lahayn haddii ilaah nagu sima inaan waqtigaas iyadaa wixii aan qaban karnaa aqabanno oo dadaal naga ahayd wasaarad ahaan iyo mas-uuliyadda aan leenahaa aadan mar labaad mar saddexaad runtii culammada waqtigooda soo geliyey iyo gabdhaha soomaaliyeed ee ganacsatada ah guddoomiyaha iyo bahda la socota ururka haweenka dhammaan mas-uuliyiinta kale oo dhan bahda warbaahinta aadan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshan aad qaybta weyn aad ka tihiin inaadan mataqaana marti laga wada ahayn oo inta noo dhimana aan dhammaystiri doono insha allah wabillahi tawfiq
إن شاء الله مركوا الدكان هنا مسمى حمود جيسو مقدشو